والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم حراليها قوية قرنكا قدومياشا محكمة رفعان كيو قولكا دمان مدح دا حلقان كسوغان حول دينا دا كرسوركا ورباهنتا إذا مدى أمن ترتمياشا حلقان فرديا ما أنت امتحانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرحدوين بينوت هاي دمانتين إنه مالين كيل لبات halkan ka daafurayno imtixaankii loogu tartamay jagooyinka kaaliyanimo ee looga baahan yahay ama ka banaann garsoorka dalka ka bilaabay garsoorka federaalka ee sidii halkan laga sheegay tartankan ama imtixaankan waxa loogu talagalay inuu noqdo oo yahay mid furan cadaalad ah dadka Soomaaliyeed ee buuxiyay shuruudihii looga baahnaa jagooyinkaasi la soo baahiyay ama la soo bandhigay ay u siman yihiin waati halkan lagaga waramay nidaamkan nidaamka loo maray iyo imtixaanka heerarka uu soo maray waxaad ka warhaysaan in jagooyinkaasi la soo bandhigay oo lagu baahiyay baraha bulshada kadibna aad soo codsateen dad ku dhow 5,000 oo qof ay soo codsadeen intii buuxisay shuruudihii marka looga baahnaa qofka u tartamaya jagadan lagu wargeliyay inuu ku soo baxay liiska u fadhiisan doona imtixaanka qoraalka oo ah kamaanta aad halkan u fadhidaan hawshaas oo runtii ahayd hawl aan sahlanayn waxaa sameeyay guddiyo kala duwan oo garsoorka ka tirsan oo waqtigoodii geliyay si ay u soo xulaan intiina maanta halkan fadhidaa iyo inta shalay imtixaanka gashay ee jagooyin kale u tartamaya waxaa iyaguna la magacaabay oo la dhisay guddiga imtixaanaadka qaadaysa oo hay'ado kala duwan ka socda oo u madax bannaan imtixaanka ay qaadayaan ah dad la hubo hufnaantooda kartidooda aqoontooda alla kacabsigooda dhexdhexaadnimadooda iyo daacadnimadooda intaas lagu xulay imtixaankaasi cidda keliyata ee og ee haysa ee diyaarisay waa guddiga weyn anigoo ah mas-uulkii ugu sareeyay garsoorka dalka warkamaayo laakiin waxaan ku kalsoonahay guddigaas cadaaladeeda iyo saaw qaadaya sida halkan laga sheegay guddigaas marka ay imtixaanka maanta idinka qaadaan tallaabo kale intaanay qaadin waa ka wareegi doonaa waxa uu ku wareegi doonaa guddi kale oo u samaysa nambar lagu garto warqad walba guddigaasi saa loo aamisay imtixaanka haddii aan san markaa ay saxayaan ma yaqaanaan magacyadiina waxay ku saxayaan sidii qolyihiina dugsiyadii sare ka soo baxay aad ku arki jirteen nambarkii sirta ahaa ee lagu saxay markay soo diyaariyeen waxay iskaga celin doonaan guddigii marka hore nambarka u samaynaysa guddigaasa waxay iswaafajin doonaan magac iyo nambarkii waxaan soo saari doonaa natiijada cidda gudubta ayaa markaa lala soo xiriiri doonaa si ay haddana ugu diyaar garoobaan imtixaanka afka ah ee lagu wareysan doono qofka natiijada uu ka keeno imtixaankanu qofku ka keeno iyo natiijada uu ka keeno wareysiga afka ah ayaa la isugu geyn doonaa halkaas buu ka soo bixi doonaa markaa guulaystuhu markaa imtixaankan waa imtixaan sidaasi ah qofna uma baahno qof kale inuu soo dirto cidaad soo dirataana waxba kuma tarto waxna kaama dhimi karto markaa taas horta niyadda ha la geliyo ha lagu bushaaraysto imtixaanka ha lagu galo insha allahu tacaala waxaad helaysaan cadaaladdaas oo loogo 900 waan ognahay 1,767 qof oo laga rabaa 40 qof waa tiro aad iyo aad iyo aad weyn waxaa la rabaa 40-ka ugu wanaagsan inay halkaasi ka soo baxaan insha allahu tacaala oo ummadda soomaaliyeed wax badan laga rabo inay taraan oo ay wax ku soo kordhiyaan adeega cadaaladeed ee ummadda Soomaaliyeed loo hayo markaa guul baa idiin rajaynayaa maalintii labaad inaan imtixaankan furayno waxaanan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo inaan si weyn ugu mahadceliyo dadkii shaqadan soo qabtay bilowgii ilaa iyo hadda ay guddiga imtixaanaadka ugu horeeya guddiyadii soo kala saaray ay ku xigaan ilaaliyaasha iyo kormeerayaasha iyo dadka ilaalinaya ay ku xigaan ciidamada amniga oo runtii la-aantood aanay halkan hawshan ka suurto gasheen iyagana si weyn baan ugu mahadcelinayaa warbaahinta sidoo kale dadka tartamayaasha ah ugu dambayn waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed
oo runtii kaalin weyn ku leh hawlaha uu garsoorku hayo mar walba oo ah markii saddexaad ee uu garsoorku halkan imtixaanka ku qabanayo waliba arintaa darteed labada maalmood loo fasaxay ardayda jaamacadda dhiganaysa marka mahadnaq in aan la soo koobi karin ayaan jaamacadda ummadda soomaaliyeed u haynaa oo uga mahadcelinayna waxaan leenahay waxa weeye waxaa dalkiina iyo dadkiina gashanaysaan ilaahay kaabaal mariyo idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa insha allah guulaysta imtixaankana si degan ha loo galo qof walba warqadiisa iyo qalinkiisa ha ku koobnaado qishka ha la iska ilaaliyo waayo maaha imtixaanka dhigtii iskuulada iyo jaamacadaha ee qof walba la rabay inuu gudbo afartan baa laga rabaa marka hal su-aal haddaad qof kale u sheegto aday kaa go-aanta taa la ogaado imtixaanku waa inoo furan yahay aad nooga mahadsan kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet